guddiga madaxa banaan ee xuquuqul insaanka ee Ethiopia ayaa sheegay in ciidanka amniga dawladda ay gobolka amxarada ay ku dileen ugu yaraan 45 ruux oo shacab ah dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan. War saxaafadeed ka soo baxay guddigan ayaa lagu sheegay in ciidanka ay dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo maamulka Abi Axmed ku eedeeyeen in ay taageersan yihiin jabhada amxarada ee lagu magacaabo Fano. Xasuuqa ay ciidanka maamulka Addis Ababa geysteen ayaa ka dhacay magaalada lagu magacaabo Marevi ee gobolka amxarada, halkaasoo ciidanka Ethiopia ay ku wajahnaayeen jabhada hubeysan ee Fano ee qowmiyadda amxarada. Hogaamiyaha ururka u dhaqdhaqaaqa dadka amxarada ee fadhigiisu yahay Mareykanka ayaa sheegay in ciidanka maamulka Abi Axmed ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka, kuwaas oo aan si kala sooc lahayn loogu duqeeyey goobaha rayidka oo ay ku sugan yihiin oo ay magaalooyinku jiraan. Toddobaadkii hore Mareykanka ayaa walaac ka muujiyey xasuuqa ka dhacay gobolka waqooyiga ee waddanka Ethiopia kadib markii ay kordheen dilalka loo geysanaya shacabka amxarada oo isirkooda darteed loo beegsanayo. War qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa lagu dalbanay in dhibaatooyinka loo geysanaya shacabka amxarada loo baahan yahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Ma aha markii ugu horreysay guddiga xuquuqul insaanka Ethiopia ay qeyladhaan iyo sidoo kale falalka guraxan ee ciidamada maamulka Abi Axmed ay ka wadaan gobolka amxarada. Bishii Sebtembar, halkan hore guddigan waxa ay sheegeen in dawladdu ay fulisay dilal sharciga ka baxsan iyo in dadka ka soo jeeda gobolkaasi la iska xirxiray.